بسم الله الرحمن الرحيم كل انتي وعانا وناكسان داود يا الميل كستو دوني دا دعالي دي كتشوكتان هل كان يواتي الفيشي غرق هاسومال لان حروب تيسا مقالة هرقيسا كنا سوى دوادة برامج كيني دوت تي فيغا وانا هلا وكو سوق هذا نو كاقنا دوت نو دعوين كاقود بيه ودا كتشبريت السومال لان نغا نغالي كتشرا من عيادة سياسة دا هورو مركا يا رمها بلشادة با تدواد كان وحاين دوت دينا كو سوق هذا دونا مالقشي قدالك ولغا يابو ان تدوادي دي ان سوار دافنيبا dhegaha dadku waxyaabaha ugu badan ay maqlayeen uu ka mid ahaa waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo xorriyadiisa la soo noqday sanadkii 1990-kii hadda shay ilaa sanad ayuu madax ka jaray marxalad kala duwan ayuu marba soo marayay waxaan hadda maraynaa marxaladihii ugu dambeeyay ee dalka kobciisa taasoo laga yaabay in lagu kala aragti duwan yahay arrimaha ugu badan ee la hadalhayo ayaa haddaba ah in dalku ku horumarayo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarkaba maalgashi lagu sameeyo waddanka doodo badan ayaa arrimahaasi ka taagan waxaan toddobaadkan doodeena mucdeeda ku soo qaadan doonaa maalgashiga hadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu la soo galay waddanka Imaaraadka Carabta oo ah kii ugu weynaa ee waddanku galashay 20 sannadood waana horumarinta marsada degada berbera oo dabcan mashruucyo kale ay ku lamaan yihiin waddanka Imaaraadka shirkadda u qaabilsan dhinaca maalgashiga ee gaar ahaan degada oo magaceeda marka lasoo gaabiyo DP World ay dadka intaysi badan loogu yeedho ayaa maalgashigaasi la soo gashay waddanka Soomaaliland araayo kala duwan iyo fikrado intooda badaniba ay ku arorayeen uu dhinaca horumarka ayaa laga yaabaa inaad intiina barnaamijkan daawanaysa aada barnaamijyo hore kaga daawateen ama warar ahaanba idinku soo gaadhay waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddaba maalgashigaasi muxuu Soomaaliland u soo jiidayaa faa'iido intee leeg ayuu u leeyahay shaqo la'aanta oo ah waxa ugu badan ee dalkani uu ka cabanayo muxuu ka tari karaa ma yahay wax xukuumaddan hadda talada dalka haysta heshiiska la soo gashay ku kooban bise xukuumadaha kale in mashruucaasi ay sii dheefsan doonaan ayaa la arkaa oo ay halkaa ka sii qaadi doonaan deegaan ahaan dalka Soomaaliland sidee ayuu wax uga bedelayaa haddii si aragtiya laga bixinayo ayaa xaq u leh inay aragtiyahaasi ka bixiyaan ama sidee ayaa loo marayaa aragtiyaha arrimaha iyo arrimo kale ayaynu doodeena ku qaadaa dhigi doonaa waxaana igala qayb qaadanaya anigu hore siiya dhinaca midig garyaqaan maxamuud xuseen faarax oo ah madaxa kuliyadda madaxa kuliyadda sharciga jaamacadda Hargeysa waana garyaqaan waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii dadku ay intiisa badan si weyn wada yaqaanaan sidoo kale waxaa isaguna doodan igala qayb qaadanaya garyaqaan xasan faarax maxamed oo ah garyaqaan ama lawyer sida dadka qaarba ay u yaqaanaan madax bannaan kana howlgala waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca sharciga ayay dabcan ay kaga qayb qaadan doonaan doodan waxaa isaguna doodan dhinaciisa igala qayb qaadan doonaa cabdiraxmaan ciise faarax oo ah kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Hargeysa iyo weliba cabdirashiid yuusuf gaaxnuug oo ah madaxa imtixaanaadka ee isla jaamacadda Hargeysa jaamacadda Hargeysa oo keliya kuma koobnin laakiin waxaa doodan iyaguna qaybtooda ka qaadanaya ardayda jaamacadaha Alpha University iyo weliba Armas Golis iyo New Generation jaamacadahaas oo dhammaantood iyaguna ka jira waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba macalimiin ka ah professoro oo jaamacadahaasi ka tirsan sidoo kale xildhibaano ka socda golayaasha deegaanka ee gaar ahaan wadamada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland jaaridihiisa qaar ku nool yihiin ee dabadaha ayaa iyaguna barnaamijkan caawa inagala qayb qaadan doona oo ku sugan studioga telefishinka qaranka dhammaantiin ku soo dhawaada TV-ga qaranka Soomaaliland waxaan ku bilaabi doonaa maadaama aynu nidhi arrimaha aynu ka hadlaynaa waa heshiis oo dabcan intiisa badan dhinaca sharciga marka laga tago dhaqaalaha faa'iidada uu keenayo u dulaamaya dhinaca sharciga aan ku bilaabo garyaqaan maxamuud xuseen faarax madaxa kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa maxamuud waxaan jecelay waad maqlaysay hordhicayna barnaamijka waanad ka warhaysay ogaalkay Soomaaliland maalgashi fara badan bay u baahan tahay laakiin kii koowaad in caawa nasiib wanaag halkan kaga doodayna oo ah midkii ugu ballaan dhashay 20 sannadood la soo galay dad badani waxay u baahan yihiin in ay wax badan ku ogaadaan oo fahmaan wax laga yaabaa in habab ka duwan sida inu caawa uga doodayno dhinaca aqoonta ah in ay ka dugsadaan oo TV-yada ka arkaan marka waxaan jeclahay horta adigoo soo koobay inaad isdul taagto arrintaasi sharci ahaan waxyaabaha la soo galay iyo dalkuba sida uu arrintaasi hore ugu socon karo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مركو هري waxaan u mahadcelinayaa baahda TV qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maantii isku hawsha in ay u gudbiyaan
dacdooyinka xaqiiqada ku salaysan dadka iyo bulshada reer Soomaaliland. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xagga sharciga. Markaad eegto, aan u dul istaagi maayo xagga dhaqaalaha, laakiin waxaan eegi doonaa bal muhiimadda ay ugu fadhida Soomaaliland inay heshiis la gasho NTT International. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliland, intaynu ognahay, Soomaaliland ay heshiis la gasho iyadoon la itiraafsanayn. Kolkaan waxaan odhan karaa qodobka ugu horreeya markaad eegto isfahankan sharci, kulley arkaanta makaranaysaa heshiiskuna way socotaa, oo heshiis weyn oo la geli doonaa uu jiraa. Laakiin kani hordhac waxa uu yahay bal in la fahansiiyo dadkii reer Soomaaliland iyo dadka go-aanka qaataba inay og yihiin heshiiskani faa'iidada uu leeyahay Soomaaliland. Number one, heshiiskan markaad eegto waa markii ugu horreysay ee lagu xuso heshiisyo caalamiya. Waxaa ka horreeya Seychelles markii uu madaxweynuhu heshiiska la saxeixday Michael, president of Seychelles, oo ahaa prison transfer-kii iyo dadkii burcadbadeeda. Heshiiskana waa heshiis horta maalgashiga. Maalgashigani kolkaa Dubai oo United Arab Emirate oo ah dowladdii ay matalayso government of Dubai ayaa horta heshiiska la gelisay Soomaaliya. Kolkaa magacii Soomaaliland mar haddii heshiis lagula galay, waxay taasi muujinaysaa horta in waxoogaa aynu tallaabsanay caalamkiina ina aaminay NTT International heshiis aynu la geli karno. Heshiisyada noocana waxaa la yidhaahdaa concession agreement, oo waa heshiis badanaa waana contract dowladuhu ay badanaa u transfer gareeyaan propertigooda iyo maganasa rightska ay ku leeyihiin meel in kambani uu ka shaqeeyo. Dibigul waxay ka mid tahay wadamo yacni kambani maalgashada adduunweyne. Inagu ma nihin kuwii ugu horreeyey, laakiin wadamo fara badan oo xataa Maraykanka, Australia ay ka mid tahay, Brazil ay ka mid tahay, ayuu maalgashada. Maalgashigaasi kolkaa waxa uu ku salaysan yahay heshiisyada kolba sida loo dhigo. Intii aan eegayay heshiisyo, aan arkayay 35% iyo 65% ayaa lagu heshiiyey. Innagu waxaynu yeelanaynaa 50% iyadoo ay ku jirto area of cooperation-ka iyo meelaha la iska kaashanayo inay badan yihiin, oo ay ka mid tahay in la dhiirigeliyo wax soo saarkii beeraha, in la dhiirigeliyo xoolihii, in kaluumankii iyo maganasa industry-ga kor loo qaado. Waxaa kaloo ka mid ah energy-ga, waxaa kaloo ka mid ah storage-ka haamaha shidaalka in la hormariyo, free zone in la diyaariyo, in wadooyinkii la sameeyo, xagga shaqada iyo fursadda dhalinyarta inay shaqo heshana, qodobo fara badan baa ugu jira. Kolkaa marka aad eegto heshiiskan loo yaqaano memorandum of understanding-ka ee ah hordhaca hore ama isfahanka heshiis, waxaa ku xusan qodobo. Qodobada kolkaa aan halka ku eegi doonaa waa qodobada faa'iidada u ah Soomaaliland, qodobo kolley consideration-keeda u baahan oo doodo kale aan kaga soo jeedinay baa jirta, oo badanaa looyaradu ay ku xadaan, waayo agreement markaad gelayso heshiisyada qodobaa la isku xadi karaa. Kuwaa kama waramaya, laakiin faa'iido intee leeg buu leeyahay heshiiskani? 8 area ayaa ugu jirta Soomaaliland, 8 qodob ee ah xataa shaqo abuuridda, in dhalinyarta xaggani ay ka shaqeyn karaan DP World meel kastii ka jirta adduunka. Waxaa kaloo ka mid ah in wax soo saarka la xoojiyo, oo existing livestock-ii iyo xoolihii iyo xaggii beeraha iyo xaggii kalluumaysiga in ay u noqoto yacni meel la hormariyo, oo caanaheenna iyo xoolaheenna iyo hilibkeennaba laga iibin karo. Waayo waxyaalaha ugu badan ayna haysta waxaa ka mid ahaa marketkeenu u xidhna Sacuudiga oo kaliya un baynu isku haleynay, Yemenna waatanse soo xidhan. Kolkaa maadaama aynu nahay bulsho xagga xoolaha pastoral ah, oo xagga xoolaha ka adeegsata, xaggii agriculture-kana horumar baa laga sameynaya. Kolkaa inaga faa'iido weyn ugu jirtaa. Dhinaca kale waa la isodhan karaa warma wixii aynu soo saaraynay for the Emiratiska iyo dadka Imaaraadka ku nool, way dowladda Imaaraadku waxay danaynayaan dadkooda inay helaan cunto fresha. Inaguna de waddankeenii freshka waa laga yaabaa inay muwaadinka arrintu maciishadu qaali ku noqon karto hadhow, laakiin hadda markaad eegto waxay nugu jira faa'iido weyn. Taas waa taa. Qodobada kale ee aan doonayo inaan ka waramo waxa weeye, marka heshiiskan la gelayo, heshiiskani waa heshiis run ahaantii Soomaaliland faa'iido ugu fadhido, laakiin waxay u baahan tahay habka aynu inagu uga qayb qaadanno sidaan u kobcin lahayn. Heshiisyada noocan adduunweyne wuxuu ka ilaaliyaa khaakhuulka iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka. Inaga waxaa mid moodaa markii ugu horreysay malaha shaydaanka inaga dhex shaqaysto in markiiba ay bilaabmeen kacdoonno
ku salaysan qabaa'il iyo reero oo xataa roolkii dowladdu ay ku lahayd inay message u gudbiso caalamka ay dhibaato keento. Heshiiskan aan waxaan soo jeedin lahaa inoo ka warrami doona waa heshiis muhiimadiisa ku fadhido dhaqaalaheennu ku kabcayo in la taageero ayaa muhiim. Way way u iman doona soo jeedinta qariiqaan xasan faarax maxamed marka heshiis uu sharxay runtii maxamuud heshiis marka cid laga gelaya waa cadahay oo cidda dowladda ayaa dalka xukunta doodaha ka iman kara heshiisyadan sidaan sidayno adduweynaha ku ognahay meelaha fagaarayaalaho lagaga doodo dastuuriyana baa jira golaha wakiilado kale haddii la keeno marka heshiis dowladi ay dowladda soo gasho ka dooditaankeedii horta mucda ugu weyn arrintaa dood badan baa ka taagan oo waxaa laga yaabay in qof yidhaahdo aniga waxba laygama weydi bulshadu intay sharci ahaan markaad ka eegtay ma in bulshada oo dhan la wada adreysgareeyaaba ma in cid gaara la adreysgareeyaaba ma in fagaaraha siyaasiga ah ee golayaashoo kale la keenaba bartaa sharxa marka bismillahi raxmaan raxiim aada baad mahadsan tahay muniif iyo halwadeenada t v ga dhaqanka oo nimcad celinaya oo run ahaantii hawl adag u haya ummadda soomaaliya waxaan doonayaa inaan horta ku yar noqdo maxaa keenay maalgelintan in dekedda lagu sameeyo oo inu d b well maalgelin la galno heshiiskaa la galno maxaa keenay muhiimadda keenaysa maxay tahay caadiyan dekedaha waxaa la dhahdaa microstructurein dekeduhu waxay ku jiraan tartan yani mandaqada dekedaha ku yaallo dhan waxay tartan ugu jiraan inay soo jiitaan dadka ganacsatada ama badaha magaya kala duwan inay soo jiitaan bay tartan ugu jiraan markaa dekedda babari waxay tartan ugu jirtaa dekedda jabuuti dekedda muqdisho musawac salaala iyo boosaaso haddaad dekedaha kale odhan eegto waxaa lagu soo sameeyey dhammaantood maalgelin caalamiya marka qalab ahaanna waa la maalgeliyey deked ahaanna waa la maalgeliyey waxaa markaa ka harasaa tartankii caalamiga ahaa ee dekedda ku jirtay hadday halkaa kusii joogto waayo dekedda waxaa la dhisay 1968kii ayaa 3 kilometer uu noo dhisay midoogii soofiyeti 3 boqol iyo 50 1984 lagu kordhiyey 2-3 sano laga joogaa muddadaasi in la taabto wax maalgelina ama wax horumarinaba lagu sameeyo dekedda 2-3 sano laga joogaa 2-3 sanona adduunku shifti buu qaatay uu ka tegay wixii la isticmaalayay uu ka tegay qalabkii la isticmaalayay qalabkii cusbaa iyo hawlwadeenadii cusbaa iyo aqoontii cusbaa si aan u helno ayaa shirkadan d b well loogu baahday shirkadan d b well waxay ka mid tahay shaqaa'iga ugu horeeya ee global terminal oo bigatriska leedaha ee shaqaa'iga foolaadka abay ku tirtaa waa shirkada maraykan u tartamaysay wey ee sanadku ka fadhiistay inaanay soo gelin yani waa shirkad awooddeeda leh baaxaddeeda leh dhaqaalaheeda leh waxay noogu jiraa aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo shaqa abuur sinta bay ku jirtaa okay dowladda jamhuuriyadda soomaaliland ama xukuumadda haddaan idhaahdo de awood ba u leedahay inay heshiiska gasho oo qodobadii dastuurka ahay qodobka 20-aad iyadoo tilmaamaya inay awood u leedahay inay heshiis soo gasho yaa ka hadli kara ee sharciyadiisa awooddaa la siiyey waxaa awoodda siiyey dadka markay doorashada dowladda ma dowlad doorasho ku timid maha dowlad ku timid dictator maha dowlad qofka ku qabsatay waxa weeye doorashadaasi qofku ku transfeerkayey oo dowladdii ku wareejiyey siyaadadii qarannimo inay awooddi iyadu exercise garayso inay awooddii yeelato meel lagula xisaabtamana way leedaho check and balancekii lagama tegin golaha wakiilada ayaa loo awood siiyey wixii heshiis caalamiya ama heshiis dowliya ay dowladdu soo gasho ee culays dhaqaale ama culays siyaasadeed keenaya inay ansixiyaan xaq bay leyin markaa fagaaraha golaha wakiiladu inay ka doodaan inay faadidaan inay wixii madmadow kaga jiro ay xukuumadda ka codsadaan inay laga saaro heshiiska ama lagu dasaarti bulshadu intee leg bay hool ku leedahay bulshadu dee uu saameynaya oo in loo shafxo oo dee loo iftiimiyo qodobadani dee waa xaq bay noqonaysaa laakiin qof kastaa inuu yidhahdo aniga lagalama tashan ama waxba lagama weydiin xaq noqon mayso ummadda oo dhan dee lagamala tashan karo hadday taasi dhacdana wa haddaan waxba la samaynayna waxa weeye horta midna waa in muhiimadda la ogaadaa lahaanshaha dekedda heshiisyada noocaan ah oo la yidhahdo b o t baa lasoo qaaday build operate transfer yani waa in markay wax kuu dhisto ay muddo operate karayso muddo ku shaqayso ugu dambeynta mulkiyaddii waxay kusoo weynaysaa
dowladda jamhuuriyadda Soomaaliya. Intii la dhisay iyo qalabkii lagu kordhiyey iyo horumarintii lagu sameeyey dalka u horeysa, faa'iidada ka hadhaysa waa intaa ka in la galo heshiis labada dhinac u xaq soogaya oo labada dhinacba ilaalinaya oo danaha labada dhinacba ay ka si fiican ugu muuqdaan waa waxa weeye xil saaran xukuumadda iyo cidda matalaysa heshiiska ku matalaysa ayaa xil ka saaran inay dadka dowladda ay matalaan wax u cuntaba oo wanaagsan oo heshiis ay galaan. Laakiin in principle heshiiskani waa heshiis wanaagsan, jamhuuriyadda Soomaaliland u wanaagsan, mandaqad ahaan u wanaagsan, wuxuu jamhuuriyadda Soomaaliland ugu wanaagsan yahay dowladnimadeena lafteeda ay wax weyn ka sheegaya. Dowladda waxaa lagu qiimeeyaa awoodda ay u leedahay inay gasho heshiis islamarkaana ay fulin karto, waayo hadday fulin karo weyda heshiisyadii dabax soo baxaysa in legitimacygii dowladnimadu ama awooddii dowladnimada ama xalaalnimadii dowladnimada lafteeda inay meesha ka muuqato. Marka awooddii dowladnimada lafteeda meesha ka muuqata waay waa idinku soo noqon doonaa aad mahadsantihiin. Waxaan u imanayaa Cabdirashiid Ciise Faarax oo Cabdiraxmaan kuliyadda dhaqaalaha. Dhaqaale ahaan garyaqaanada suwacan bi dhinaca sharciga u sharay inta badan Soomaaliland waxaa laga miiska lasoo saaraa xagga shaqola-aanta. Waxaana la yidhahdaa dalku wuxuu ku tirsan yahay ganacsiga xorta ah oo weliba kooban oo laba shirkadood mid laba meelahaas ayaan tilmaanaa. Warshado ma jiraan. Waxa ugu badan ee dadku investment ku samaystaan waa dhulka oo jago yaroo IDB 60,000 kun. Marka dadka aqoonta ule dhaqaaluhuna ay ka hadlaan waxa la yidhahda waxa weeyaan wax kaloo wareega baan jira maalgashigan oo kale. Intaad is leedahay markuu hirgalo, hadduu hirgalo dhaqaale ahaan dalkii ama wareegii dalka waxbuu ka tari karaa? Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha TV-ga qaranka. Ugu horreyn horta inagu waxay nahay marka la eego garyaqaanada ka hadlay oo dal aan la aqoonsanayn maalgashiga caalamka la sameynayana inta badan dalku waxay ku dhiiradeen dalalka la aqoonsanyahay. Inagu waxaa loo oran karaa aba inaloo ilduufayo venture bay galeen oo dal aan la protection ma helayaan oo inaga siyaasadda maalgashiga policy protection u sameynaysa ma lihiin. Haddana waana la aamino magacii qarankan ugula galay waxyaabaha dhaqaalaha inaga inagu muhiimka waxa kamid soolaan dalkeenu wuxuu ku tiirsan xoolaha nool. Xoolaha nool waxay ka dhoofaan tikada berbera. Waqtiyada haddaad tagto ay dhoofiyaan oo kale waxaa ka jira culays badan. Soolaa waxaa dhacay in halka marka yimaado meesha kusoo xidho inta ka la raraayo meel kaleo mid kale oo ka baxaa ma jirin hadii laakiin banaanaan lahayd intaasoo xoola ayaa gaadhi lahaa. Xoolihii oo weli joogo aan la qaadin ayaa soolaa waxaa dhaca waqtigii xagga looga baahnaaba. Marka xaggaas gal dhaqaalihii xagga xoolihii kale waxa jaanis bay noqonaysaa inay xoolo badan dhoofi karaan. Waxaynay dal aan lahayn wax soo saar badan xagga beeraha waxaa dalkeenu ku tiirsan waxyaaba soo dega oo ganacsiga u badan ayaduna meesha ay soo marayeen cuntadii dharkii wax alaala waxay isticmaalaa dikadii soo maran. Halkan jaanis baa ku jira wax weeyaan de waxa imanaya maraakiib badan oo wixii baa degdegaya imports-ka oo dhan. Waxyaabaha kale xagga dhaqaalaha naga caawisa waxaa ka mid ah xaggii transportation-ka oo imika haddii inaga meeshan la furo waddan Ethiopia kale la sameeyo la dhammaystiro waxaa dhacaysa in gawaadhida baarin ku wada jira yacni hari habeen ay shaqeeyaan oo inaga dad baa gawaadhi lacag iska keliya haddana yacni iska yaalleen. Waxaa dhacaysa kun iyaga laftooda alaabta qaaday in lacag inaga soo gasho. Waxaa iyaduna muhiim oo dhaqaale ahaan waxyaabaa inaga soo galaya ka mid ah waxaa laga yaaba in maraakiibta yimaadaan biyana soo galaan lacag baa la jaaj karaya. Heshiiska waxaa ku jirta su-aalan oo kale in waxyaaba loo yaqaano marine service ay dowlad Soomaaliya iska leedahay. Marka intuu aga biyaha taagan yuhu sugaya inta kale kala rogaya intuu ku socota kuma jiro lacagta ay DP World Soomaaliya kala qaadanaya lakiin Soomaaliya baa gaar u leh oo tan la kala qaadanaya waxa wax loo yaqaano waa handling ka 35% waxaa ka mid a maraakiibta marka lasoo xidhaa kale dad baa ka shaqeeya waxaa lagu soo xidhaa brosinkaga xarkaa dad baa u xidha hadda hal meel lagu xidhaa. Laakiin marka meelihi farabadan dad badan agay dadku ka fikirayaan dad baa yaraanaya aniga dhaqaalaha waxaan aaminsanahay inuu dad badan ay shaqo ka helayaanba oo intana kasii ballaaranayso. Taasoo kale wax weyn waxaa ka mid dadkeena warshadaha dhaqaalaga hadlaya waa dhaqaalaha wuxuu ku yimaadaa xagga xoolaha nool xagga warshadaha xagga beeraha sektor badan buu ka yimaada. Waxaa loo sameynayaa meelo free zones ay ku jirta. Free zone-ka waxaa ka mid dadkeena haddii mid hagisa kusoo saaro aan gaadhi saaro aan istaraatiiji geeyin berbera shidaal iyo qarash baa kasii baxaya. Laakiin meelaha degada agteedaba meelo free zone warshadii laga sameeyo iyadoo kasbo aan kaa bixin qarashba kaa bixin barta aad ka rartaa alaabtaadii oo dibada aad gaarsiiso. Waayo qodobada waxaa ka mid a in xagga communication-ka business-ka imaaraadkii Soomaaliland ay iska kaashadaan. Waxaa dhici karta haddii shirkadaha qaarkood alaab istaantara ay soo saaraan si fudud loo rari karaba
وهالكان ألعاب تسوق ده عالم قتكيسو هالكان ده قالوا نقصو كلي كرو وحيا بكلم ميم كوا حكم ده وكتش رياشيش كإنا صنعية طوان حتيلا فايف ستارسو كلا تطبع كشاقين شغالة كهلاية داد بطنبا سوحانا إنو يمتشرين باو سوى مرايم كورا إنو يمتشرين إتوبيان كايت إنو تشستيتك مرين مكي مادان إكو ولو حقوري أنا كلاتين دعوة وقلوب مليستو دي واحد دلالة صوى عامينا دقالي نقصو كلاية دقالي تدكي بكون نقونية قويس بالغة بيلينية قاربا عبرشال غرب حينية قاربا عثمار غرب حينية ما كيك عليك وتبا كفايدة هي كيك ديال كسمينة كفايدة هي كي حمال كبير شغل البدن سواء بحين بو كفايدة هي إنك بدأ عدي إني إكسبورتي إمبورتي لابد ويفر بدنيا ما دابا إنا لهين وحاسيدا وكريقا محمد رغاتيو كلا تشيرا إلا سقال قضب أم دوري تبان قضب وكابيو لسعودا إين مالقشي كان ديبي وول وحاكم إذا إني إنك أدو حارنا وشيد دي سيفكو كلاو فرد هاد شاني إلا تسوال دقا تشكر لي وحيا أبها حق الستانلزيشن والبي اسمو ريسكيش نسترين إنك عاويا لكلو يكوشرتا دي تاسو قلا دي لكعيو سيفكو كنش بوتي إنو سو سعودا إين توبيو كلا وحبذ ما كترسه وحبذ ما كترسه الحين جاب بحلا ويستعجل سو عبد الرحمن هذه أتبغى أشرح لك رنتي وسي علمي أنا أنسي وأكون غضنا يعني أنا قارنتي مرتدى كلا أردنا شاب عضها هاي بروفيسورات كلا يجونا بنا نلف فردية استوديو جن ولا سوينا سينتون هاي جحنو بسم الله الرحمن الرحيم منور يا صاحبتي وان سلامي يا dadka daafaha iyo caalamka naga daawan iyaguna iyo audience-ka amba dadka gudaha studio ku jira dhamaantii baan idin salaamayaa salaamu alaykum raxmatullahi wa barakaatuh inta kadib waxa weeye dhinaci xaqi legalka amba sharciga iyo xaqi dhaqaalaha ba saaxiibadii ba iga horeeyay laakiin waxaan doonayaa inaan hal arrimood ku dub u yara noqdo inagu hadaynu nahay Soomaaliland waxaan caalamka iyo adduunyadeenu ka midnahay wax ka duwan ma nihin jasiirad ka go'an ma nihin dadkan la midnahay mashaariicda maalgelintu waa wax caalamka laga sameeyay weeye dawlado iyo shirkadaha ku gala heshiis in maalgelin laga sameeyo oo wixii ka soo baxa qaab caynkaas loo qaybsado waa wax inaga inaguma horeyso tusaale dhowr tusaalo kaagaaban baan bixin doonaa dalkan imika qaniga ah ee Saudi Arabia هذا الحسوس تان دل الصحراء بوها دل دقالة عن وشرين بوها دل وحوها عن وحلا شيء قال تاريخ ذم بهش ترجعوا إتمام تها إن سومالي دي هو رئيس كده أدرى شرتي هدي هذا خلدان قراءة الله سميه يعني وحي هاي عند عن لحين دقالة إيه هنتي وحي جوه الرئيسي شيء ذا الكي الله صوب حين هدين تاريخ ذم رعنو كن يسقال بقول يصدق يصدقني ايا عيلكي ugu horeeyay meesha damam la yiraahdo ceelka number 1 laga sameeyay laga qooday waliba tijaab u aha quality iyo quantity ku jira midna lama way tijaabiye laba sanoodba la tijaabinayay ceel number 1 baa loo jiray waa 1983 and then way iska daba yimaadeen saasa wax loo soo saaray boqolkiiba 5 bay lahaa iyo war hadal waxaan taqriib waxaan u maleynayaa ila boqolkiiba percentage yar baa laga siinayay Saudiiga oo wax weeyaan period of time ayaa la wadaya kadibna dib loogu soo celinaya qaab caynkaas ayuu heshiiskii la galay shirkad Mareykanka oo Standard Oil of Florida jiray ahayd hadaynu taariikhda dib u raacno macna dawladda Saudiiga shirkadaas waxay la gashay in khayraadka loo soo saaro ay ka qaawanayeen ay ka qatanayeen percentage intaas leegna laga siiyo mudana uu socdo wali muddo aad u dheer buu ahaa maanta wadankan ayaa weeyey waxaa tusaale inoogu filan dalka Suudaan 1999 ayaa markii ugu horeysay loo soo saaray afar dalba iska kaashaday oo China iyo Malaysia Denmark oo damacan ka sii hayeen haddii ogtihiin inta percentage kaga sii waxa way 5% boqolkii wixii ka soo baxay muddo la wadaya boqolkiiba 5 baa lagu bilaabay waad garan kartaa waa wax la yaab leh weey caalamka maalgelintu wax soo jira weey inagu resource khayraad badan baa wadanka guud tuugan laakiin human resource iyo manpower iyo aqoonti iyo wixii malihin awooyaashin ilaa ka awow waynu ka qatanahay waynu ka qaawanahay waynu ka dhimanahay ka dhimanayna marka waa the time ki laga faa'iideysan lahaa khayraadka wadanka ku jira oo dhan dekada barbana waa mid kamida waa asset dadka oo dhan uu leeyahay tusaalana nasiinaya wadanka South Sudan waa wax weeye waa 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 wad waa waa locate
waxay wadamada lahaado wadamadan geographically xiran malaayeen digadii meel wax ka dhoofiyaan waxana loo gaaday inay wadan ku qaniyay yihiin xagga ee maartay shidaalka waxa loolan ku galay Kenya iyo Tanzania loolan bay ku galeen in maxgab dhuma kumanaan kilometir maraya ayaa Uganda la marinaya marka ma Tanzania la mariya oo Tanzania laga dhoofiya mise waxa la mariya inta Uganda la mariya laga dhoofiya Mombasa iyo Kenya loolan adag baa lagu galay meesha finally waxa ku guuleystay wadanka ilaa Tanzania inkastoo ay issues kala xaga politics ka jiraan oo xiriirka u dhaxaya Mareykanka iyo Kenya aan imka fiicnayn hoggaanka cusub ee ka soo baxay Tanzania oo imka hoggaan cusub oo fresh ah officially ee qayb ka tahay waxa bacankaas way jira factories ba jira laakiin haddana wax weyn loolan wuxuu ka dhaxeeyaa shidaalka ka soo baxaya koonfurta Suudaan awood la gelinayo in haddana wadamadu soo ugu tartamayaan marka waxaan ugu leeyahay innaga waxaynu u baahanahay dikada berbera inay noqoto dikad international ah oo fiid garaysa waxna looga soo dejiyo waxna looga dhoofiyo 90 milyan oo xagga inay xiga iyo wadamo badan oo ilaa iyo wad garanaysa wad Burundi Rwanda aan dikada lahayn Zaire wadankiilo dhammaan waxa soo dhana waxa weey waa wadamo geographically qufulan dikada u baahan marka aniga waxaan u baahanahay aqliyada iyo fikirki inaan yeelano inaan maart way marka Munir waan ka bixiyay waxaan kaga baxaya inagu dalkeenu u baahay maalgelin laakiin problemku wuxuu imanaya dawladdu waa tamatasha shacabigeeda bilariska dawladdu waa taqaana bilar state marka laga hadlayo waa 4 bilar buu ku taagan yahay xukuumadu waa 1 bilar kamida nation ka marka la eego land ka la eego siyaasadda la eego dawladdu inta dawladda la isku raado oo uu soo hoos galiyo xukuumadii golaha baarlamaanka jiro shariigi intaas eeg kuwa tanimashada waa dawladdi marka dawladdu maadaama ay tahay tanimadaleysa hadii meel yar oo kasto la taabtaba waa bankii qol caday waa tagadi waa shamintadi dawo marka ay wax weeyaan dawladdu maxay qabana maxay mataleysa dawladdu midun baxaq loogu leeyahay wax weey dawladdu marka ay mashruuc fulinayso mashruuca orientation awareness dadka laga wacyi geliyo loo baahan yahay caalamkana wax weeyaan community-ga meesha ku nool imiga berbero kale dadka ku nool mashruuca ka qabiilay salaxlay ku nool percentage waxa loo dheereysinaya mashruuca meesha inta mashruuca meesha laga fulinayo inta badan caalamka community-ga marka ku nool ee maartay degan waxa la yaabaa percentage baa laga siinaya percentage qof walba jeebka loo gelin maayo mashruuc baa deegaanka baa lagu horumarinaya in terms of schools-ka in terms of hospitals-ka in terms yani waxa weeye mashruuc la yaabo mashruuc infrastructure-ka loo sameeyo waa weyn qaab caankaas in loo fikro aqalka kor loo qaado ayay u baahan yihiin shacabkana la bisleeyo shacabkuna aanay wax walba diiday noqon waa laga dhima awoogaaba ka dhintay aabaha ka dhintay adaa ka dhimanaya khayraadka halka faa'iido si waxa mudan tii Cabdirashiid Yuusuf Kaxnuug waan siin doonaa qoliyaha studio-ga ee soo erday jaamacadaha ka socda Golis Armas iyo Wiliba New Generation iyo Alpha iyo professoradooda oo qaarkood u helinaya iyo xidhibaana kale runtii iguna studio weyn ugu la sugan telefishinka qaranka haddaa daawadayaal nagaga soo birtay dabada waa doodii telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu ka hadlaynay maalgashiga wadanka Soomaaliland oo hadda 25 sanadood jiritaankiisa ay ka soo wareegtay isla markaana maalgashiga ugu ballaarnaa ee hadda intii la og yahay magaca Soomaaliland ku galay uu yahay midka ay Soomaaliland la soo gashay dalka Imaaraadka Carabta oo dawladda dalkaasi ay u matalisay shirkadda DP World la yiraahdo oo ay ka fulinayso marsada magaalada Berbera iyo dabcan mashruuca kale ku lamaan aan kariga qaaday intaynaan u gelin ardayda waxaan oo su'aalaha runtii iguna iyo doodooda ka qayb qaadan doona wax iniga weydiin doona intaan ka hadleelo aan wadankan Imaaraadka ee Soomaaliya heshiis kala soo galay cidii tagtay mooyaan cidii kala warkiisa waa haysa magaalada Dubai oo kale sida uu Sheikh Maxamed Rashaad ka dhigay waxa hadda maraysa in la yiraahdo wadanka doonto u dhalo dalka doonta ka kaalay ma haysa fikrad dalka Imaaraadka lagu soo dhaweeyo oo dabeetana aad ku maalgashato oo dabeetana aynu ku heshiino marka Hindi haduu yahay Jarmal adduunka meesha dhan toga dhaw marka la eego 20 sano ka hor ama dhowr 15 sano ka hor Imaaraadkii hore iyo Imaaraadka maanta runtii qofka tagay ama arkay ama daawaday inta u dhaxaysa uu arkaya
waxaasna waxay ku hormareen waxa weeyaan soo dhaweynta dadka faa'iidada iskale lama laha cibaarada kuliya qaadanaya laakiin dadkii buu xufray dabatan iyagana wixii bay faa'iideen quruxdiina waddankii bay gashay Soomaaliland sidoo gaxnu ku sheegay wax daynay wadamada aan dikada lahayn ba jir laakiin inagu laftiinu inagoo khayraadkii odhan lahayn inay isku fulayno oo dabatan qaylaba qaylay inoo dhiibayso marka sharci ahaan eegto sidee baad isleeda waa lagaga bixi karaa ama maxaa arrimaha sababay kun bismillaahi raxmaan raxiim kulley run ahaantii waxayna hagaya waxa weeye dastuurka ummadina waxay ku kala dabaysaa dastuurka ay dhigato haddii dastuurka sidiisa loo raaco xeerbeegti iyo xeer jajab iyo siyaasadan qurunka aan la raacin waxaan aaminsanahay qodobka 12aad iyo qodobka 13aad iyo qodobka 9aad mid walba sharxi doono waxa uu ku beeskareysay qodobka 12aad waxa uu sheegayaa in xukuumadu iyo dawladdu inay xil saaranta ilaalinta kheyraadka dabiiciga wareejintiisa iibintiisa waa dashalay inaga dooranay xil dhibaan haddii noqoto iyo haddii noqoto madaxweyne inaga dooranay codkii aynu shalay ku dooranay inuu lahayn ugu hay inaynu ku aaminnaa horta qurux badan laakiin markii qabaa'il ay soo baxaan waxaad yaro moodaa in laba aynaan isla keenin qabiil iyo qaran isma qabtaan waxa ragaadiyey soomaali oo dhanna waa qabaa'il inagu waxaanu is yaro doorbidaynay inuu qabiilka kasoo yaro doogsanay soomaaliland kulkan waa inay keentaa istaraatiijiyad weliba la wadaa haddoo xeerkii la dagaalanka qabyaalada iyo musuqmaasuqa iyo waxyaalo fara badan baa la gudbiyey ummaduhu waxay ummado ku noqdaan inay isku aaminaan wixii ay qorteen qodobka dastuurku xukuumadda wuxuu siinayaa inay exercise garayso powerkii aynu muwaadin ahaan inagu dhiibnay sidaa lagagama tegin haddana waxaa la sameeyey check and balance waa la qabtay si aanay dabarka u goosan waayo waxaa iman kara madaxweyne dictator siduu doono yeela baarlamaan baynu samaysan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ee dastuurkeena ayaa iyaduna sheegaysa wixii miisaaniya culays maaliyadeed keeni kara ama heshiisyada caalamiga ah inay noqoto goob ay ka doodi karaan xildhibaanadu qodobka 9aad oo ah awoodaha madaxweynaha aynu siino inuu saxeexo heshiisyada caalamiga ah wuu dhiligeyd garan karaa wasiiradiisu inay usoo saxeexaan heshiisyada kunkaa la gelayo ee lasoo saxeexay in laga ilaaliyo waxa weeyaan haybad darada waxaa loo arkayaa markaad xukuumad iyo dowlad aad sheeganaysa state practice-kaag madaxweynaha iyo wasiirada iyo nidaamka sida loo kala dambeeyo haddii chain of command aanu jirin oo bulshada kii shalay soo galay miyi ka yimid uu media intu soo fadhiisto ka hadlo dee wax weye haybaddeenni iyo dowladnimadeen hoosdhac baa ku jira mid baa kulkaa arrinta aad ka dhawaajisay dubai imaaraadka magacyadan waxaad ka fahmaysaa abu dhabi waad garanaysaana waa garanuugta dubai waxa weeyaan baashii dubada la odhan jiray shaariqa waa meesha cadceeddu kasoo baxaysa kulaylka toddobaatanadii waxay ahayd iyo wixii ka horreeyey waddan saxara oo lama degaana maanta qofkii tegay uu garanayaa waxay noqotay meelaha dalxiiska caalamka lagu soo dhaweeyo ee isku xidhay eeshiya iyo afrika iyo yurub xataa maraykan baa looga soo dalxiis yimaadaa meesha la yimaada maxay waxaa ku gaadheen waxay ku gaadheen kala dambeynta sharciga waxay samaysteen shuruucdii dhiiri gelinaysa maalgashiga waxay samaysteen shuruucdii lagu maamulayo dhulka maanta haddii inoo yimaado kambaniyo investment samaynaya dhulka laftiisi waa quation maanta ka taagan dowladdii gacanta ma ku haysaa dhul waa quation waa qabaa'il baa sheeganaya kulkaas sida looga baxayo iyo istaraatiijiyadda iyo siyaasada lagaga baxayo run ahaantii beeber baanu ka diyaarinay xukuumaddu hadda aanu la shirgarayn doona waxa weeye in laga tegi maayo customary land tenure-ka waxaan la yidhahdo qabaa'ilku dhulka ilaahay uu ku beeray waa la deganaa weligeedba laakiin dowladnimo inay iska dhigaan oo dowladoodii ka dambeeyaan oo dowladdu u sharciyeyso ayaa muhiima investment-ka iyo dhiirigelinta maalgashigu waa arrin muhiima sharcigeeda waynu samaysanay waxyaalaha ka qabyada ah dee in la dhammaystiro oo baarlamankii eeriyooyinka ku doodo ay noqoto wey laakiin maalintii heshiis xukuumadda soo gasho ama la yaro tallaabsado haddii la yidhahdo aynu isqabsanno weligeed waxay noo dhaqaaqi maayaan heshiiskana ma aha muniiro iyo dadka dhegaysana mid ku kooban xukuumadda markaa joogta siilaayo keliya maanta kuma koobna laakiin waxa weeyaan xukuumad bay dhacsha waxaa ka mid a heshiisyada unfortunately aan dowladda kulmiyay ay run ahaantii aada u baabiisay waa heshiiskii total lala galay heshiis caalamiyo waxyaalaha caalamku maanta ina soo eegayo ee uu leeyahay heshiisyadii waayl daahir yaalaa la galay inacigaad waqtigiisii bay ahayd
داهر يالنا وفليي كرمشان كو دونا هادع وحي دونا هادع دولة دولة بين حشا السيدي الوسي من تنقرية هيد ووحي عينو لان هاي لكي وحي كان عوين اوغي تاسي وحي كان طي عالم كوينو كويشان كسارو يلاهدو مالقاشو كنتن صناع ايين هشيس كاسين ما تطوط العيد سويدي سامتشرت هامي حقيقة بتان واتي هامي عيدك لها دنال قوريش ايق وحي عالف ربادن باكولكا اوباهن state practice iyo dawladda iyo xukuumaduba iyada lafteedu inay accountable noqoto muwaadiniinta muwaadinkana wax kale ma haystaan shacabkeen oo dad fiican afar oday oo xukuumadu dhinacna ka abaabusho dhinacna mucaaradku ka soo abaabulo oo qaarna ay yiraahdaan waanu taageernay qaarna waanu diidnay arrin horta meesha qabata ma waa arrin ay tahay in media laftooduna ay ka diidaan ninka qabiilka ee imanaya ilaahdaan beesha reer hebelnahay arrintaa waanu diidanay waxa iyo waxa weyn dawladda authority ga afraad waa media media waa inuu kulka ka yeeshaa policy arrimaha noocaas inaan loo gudbin karin waayo cadawgeenna baa ku daawanay wadan dhan oo inala jaara jiro oo run ahaantii cadaaladda ijtimaaciguna ay ku dhisan tahay ethiopia waa landlocked wadan aan bad lahayn wey laakiin boqolka milyan intaa ku dhan waxay danaynayaan in la supply gareeyo imaaraadkuna da 3 milyan iyo 4 milyan kulli heshiis lama galeen targetka waa inaad fahanta cidda aynu supply garaynayno in inaguna ka faa'iideyno iyaguna ka faa'iideeyaan inay tahay ethiopianka wadankan ethiopia weeye boqolka milyan ee ilaahay ku abuuray dhulka xiran kulka arrinta ownershipka hadaanu imaado dekedda ayaa iska leh iyo dekedda reer somaliland dekedda ma wareegayso dad fara badan oo iska masaakiin waxa laga dhaadhiciyey dekeddii baa la wareejinay dekedda lama wareejinay xataa heshiiska waxaa ku jirta in kambani la wada samayn doono kambanigaana shaqaalihiisii joogay sidoodii ugu shaqeyn xataa shaqaalaheenni waxay helayaan tababar waxay helayaan kabasi building faa'iido fara badan baa imanaysa malaha dadku waxay ka reegaanuun malaha dhacdhici la heli jiray la waayi maayo uu ka sii ballaaranaya waxa la helayaa wax intaa kasii wanaagsan dadkii waa la sharciyeynayaa institutionalized baynu noqonaynaa waxa weeyaan berberina waxay noqon doontaa goobta keliya ee dakhliga ka soo baxa agreementka lagu dhiso way waxa weeye waa meeshii aynu caalamka tusayna free zoneka laga sameynayo iyo dekedda lafteeda daweynaga aasimayso bulxaaro kale noqonaysa kulga ilaah baaba inoo keenay farajkan in la taageero xukuumadduna ay la timaado wadadii muwaadinka ay ku qancin lahayd caalamka iyo heshiisyada ay gelaysana ay ula iman lahayd competency-geeda way waxa muhiima markaad heshiis gelayso stab walba inaad la socoto ood akhrido meelaha weaknesseska kulley publica u gudbin mayn oo meelaha xukuumadda dadkiinu gali doona laakiin aan garyaqaan xasan kelmada isagoo soo koobaya siino su-aal taa ka duwan oo ah garyaqaan haddii dhinac kale ka eegno oo iska taagno heshiiskan DP World ama guud ahaan maalgashiga dalka shuruuc ahaan maxamuud baa sharxay runtii dastuurka iyo heshiiska ay ku heshay haddii xeerarka dalka u yaalla iyaga laftooda la fulin waayo oo qofkii qaban waayo ama deegaanada qabdo dabcan deegaanadu fara badan yihiin waxaa laga yaabay hargeysa dahab ka soo baxo oo buuraheeda laga soo sameeyo xeerar inay ka yaallaba muhiim intay muhiim tahay in xeerkaasi uu xeer ahaan dadkii u gaaro oo loo ama xukuumadda ha noqoto ama hogaamiyaha ha noqdo uu u sharxo laakiin aanay noqonin inaynu ummadooda xeer sidata noqono oo runtii intay qofkii yidhaahdo isagoo siduu ku doodayaba aan la garanayn laakiin oranay haddaan aniga waxba laga weydiin wixii ma dhaqaaqaya marka siday isu waafaqayaan aada baad mahadsan tahay shuruucda dalka u taalla haddaynu ama ha noqoto fog inay rasmi loo dalka u yaalla ama ha noqoto constitutionka intaba way ku caddahay inay soomaaliland bay dhiiqi gelinayso islamarkaana ay ilaalinayso waxa loo yaqaano maalgashiga caalamiga ama maalgashiga shisheeyaha qodobada stuuriya ayaa damaanad qaada ilaalinta iyo dhowrida maalgashiga caalamiga xeer baana loo sameeyey baarlamaanka waasifi madaxweynuhu noo saraxay oo isaguna ujeedadiisu ay tahay inuu ilaaliyo maalgashatada caalamiga ama maalgashatada shisheeyaha xeerka iyo dastuurka hadday laysla akhriyo waxa ka dhalanaysa in somaliland ay diyaar u tahay ama ay jeceshahay ama ay doonayso inay soo jiidato maalgashi caalamiga maalgashiga caalamiga qof markuu maalgashada caalamiga yahay wuxuu haystaa fursado fara badan intaasoo dalba isku ag yaalla
intaas oo option ma option A baa qaata ma B baa qaata option iska ay muhiimna wali ma nahay tan option iska tan xaqiiqda soo sheegno option iska ugu hooseeyay inuu galeena sababtoo ah wax damaanada iyo cid saqiyo galeenaysa iyo shuruudas bixin doona haddii uu khasaabo ma hayno waxa qofka halkan yimaada waa qof markii hore uu soo bareeray meel khasiga ama meel khasaarihii aad badan tahay soo bareeray qofkaas waxa uu naga mudan yahay inuu soo dhaweeyo in wixii uu naga arkay maalgashatada kalena uu la tago oo meeshu sida la moodayo maahay dabaqaadii sharciga markaa dabaqaadii sharcigaanu soo noqonaya xukuumadda ayaa xilka ugu weyn ka saaran yahay inay dabaqdo sharciga heshiisyada ay soo gashay inay meel mariso iyadoo ay iyada mas-uuliyadda iyo xilku saaran yahay haddii aanan meel mari karayn damarka horaba inay gasho mayahay sidee baa markaa dhaawac ahaan muxuu keenaya dee dowlad ahaan dowlad ahaan wuxuu keenayaa waxa dowladaha lagu qiimeeyaa saan horeba usoo sheegay capacity-ga ay u leedahay inay gasho heshiis caalamiya isla markaana ay filiso markaa halka la eegaya maaha seex halka la eegaya waa fulinta weyn heshiiskii ay gashay dowladdu sidee intee in leeg bay fulisay waajibaadkeedii inta badan waxa ay dadka ku dacweeyaan hadday dadka eegno ama dadkii sortaaga noqdaan ama odayaasha hadlaya ha noqdaan cid gaara baa ka faa'iidaysa dad gaara baa lagu naas nuujiyey wixii ma cadda waxbaa la qaatay sidee isu waafaqayaan markaa runtii faa'iidadiina marma wada imanayso ma soo wada dhiiqayso ciddan wada shakiga dadka kaga imanaya iyo fahankii bulshada la fiyay soomaalida waxay tidhaahdaa nin xagoog inuu wax dhaqsanaya la mooda dowladda lafteeda horta waa inay noqotaa waa inay daahfurnaan muujisa oo heshiisyada marka la gelayo waxyaabaha ka dhalanaya iyo qabtaankeeda ka imanaya aan cid gooni aan la siin waxaa la isku dilayaa waa limited resources meesha yaalla haddii heshiisyada waxyaaba fara badan baa ka yimaada kii macdintoo kale wax heshiisyo badan baa ka dhalanaya kanna heshiisyo badan baa ka dhalan doona haddii heshiisyada cid loo xiro oo transparency uu markaa dhici waayo de dhibaata abuurmasa dadku shakiga ay qabaan uu sii weynaanaya laakiin hadday dowladdu transparency abuurto dadku ay u tartamaan loolaakiin taa inta wixii tiiba gaano ku yaraa ka dhalanin wala soo socdaa marka dadka laftoodana waxa muhiima wax kasta waxaa jira ummaddeenna iska shaki badanoo ku jira oo qofku wixii la qabtaba cid baa mashruuc kusoo qaata bo xitaa haddaad adu wanaag u geyso xiliyada qaarkood degaanada wax laga yaabaa xasan warxumatashitaasi horeeyo xasan waxba soo qaatay inuusheegna soomaalida waxay tidhahdaa sixoolo ka tagan waxaa muhiima dowladda wacyigelin fiican marka hore inay samayso waxaan faa'iidada laga faa'iidayo waxyaabaha ka dhalanaya ujeedada loo galay wixiina uu transparency noqdo dadkana waxaa muhiima dee inay xukuumaddii ay doorteen iyo golayaashii ay doorteen ay u daba fadhiistaan oo ay ku qanacsanaadaan waxyaabaha iyo heshiisyada ay soo gelayso ila kuwaasi dowlad ku tahay haddii kuwa loo hor istaago oo qolo kasta ay in yar sheegato de marka daba waxa dhacsa dalku waa inu kala xidhmo daanu kala daadano stadiumka iyo dowladnimadii ma sii shaqaynayo second stageka baa inu ka galo second stageka wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal intii hore ka badan wuxuu u baahan yahay dhabaqadag intii hore ka badan wuxuu u baahan yahay dad weynuhu ama shacabku inay dowladnimada aaminaan oo dowladnimadan ayaa ilaalintaada iyo xuquuqdaada iyo wax kasta ku hoos jiraan hadday dowladdu meesha ka baxdo waynu qaxnay waynu ogay dad dhibaata soo martay baynu nahay khibradda noogu filana waynu ka haysanaa haddii dowladnimadu meesha ka baxdo oo hugan guud ee dowladnimada ilaalinta iyo protection kale uu meesha ka baxo de dhibaatadeeday leedahay dadku markaa dowladnimadii inay ku kalsoonaadaan oo aanay dowladnimada iyo wixii la soo galo aana hebelo aan laga dhexhagin ama cid gooniyo adsaysan aan laga dhexhagaya dowladdii guud yahay dadki guud la arko dowladduna maadaama mandate-ka ay haysato oo dadka ay doorteen ay siyaadadii qaranimo ay leedahay iyadu ay wixii u fuliso si transparency ah oo accountable hadhow tonaan loo xisaabtamay karo si fiican waayahay qaybteenii dambe ugu dambeysa aynu gelinaa waxaan siin doonaa ardayda jaamacadaha runtii way isku dhex jiraan sida jaamacadahan dhowr jeerba ka dhawaajiyey ku yaala waddanka jamhuuriyadda soomaaliland iyo professoradaba anigu horeysay miigta isagoo magaciisa qofka isagoo sheegaya iyo dabeetana halku ka socdo kadibna uu runtii su-aasha uu qabo
ولا واجي يبان الكا أما حمناها نكسع سوني تي في قرنك تبريد السمال لأن كقدو ديني يدد ولا كلا رنتي دعوني بسم الله الرحمن الرحيم ما جاي جوا سليمان بيجا كبسية وحنا كسرت شامعة أرمس وحنا كم إذا حي معلمين تيجي ما ملك شامعة أرمس إن وحنا لشير قرينا يا مدحضين عن فيديو بل إن صوبها أما بوحيابها كيني كرا إن عيدتكو كشك يا أنا ما بعي هري مدن سيدي نوغن هاي بهرتا دولد وين هاي قرن شرا هدي خير اما قبيل اي حنيبان ريسورسكي سومال لانو دان هرومرين لها واعر قلد هر ايمان كرتا قرن كنيشن كسومال لانو دان هاد بوح يا بها السبب يا كين اي اين اما اي دادكو عر قلد يانا ماي كهدلان وحان قباين اي تهاي قابكا اي دولدو وصو بندك تاي مشروعنا مبين ثلاث من كان عيد لسمعي إنه هاي سي آن ولي عدين بكوز ولي دادكو ما يعرق يعني إدي حاقو الله هايدين اي كدو دو اي هايد بار لما كو كالين لصوهر ليا شرعيقا منا يعرق يعني دادكو إلا ما سمعينين يعني مقرار يسا وعي قلين بادن ودادكو information بكما هايان طلابا دي كالي وحن أوران كرا مشروع يكا لوه رو استاقي أما با سيدا يوكد نواجيه قريقان كو يوري يعني دكده يعني هاما هو كالي waxa dadka ka dhex muuqata had iyo goor dan shakhsi in ay soo dhex gali karaan iyada oo dantii caamliga tagayo marka hadii ay dawladdu si transparent iyo sameeyso waxa laga yaabaa inaanay taasi imanay in marka talahan waxaan anigu oran lahaa in ama su'aal ahaan waxaan oran lahaa sida lagaga bixi karo ee in si aanay taasi u iman in ay sidee noqoto hadii lahayn way ay israacin doonaa su'aalaha ka jawaabi doonaan haye magacaaga iyo assalamu alaykum وأنا السلام يا دمن مرتزق برنامج كيو صدق الواحد ما هنا قيا تلفزيون قرنكا يوزير دور فينتا إنه كوسع سومن دوتنا كله ما جاي جو حلا محمد عثمان كودلي وحن كتر سنة هاي معلمين تجمع عدا أدمس قارهان كلية الدقالة أدمس يعني في جامعة أدمس ها سيرو كولوم بانج على يعني فكر إنه كتر صدق فالذي يدودي أرتا سيدي داد بدن اي اوغيهين سومالان ودن داير شن لا تنسون او تشري او آن دوني دانكا هاي سنين واحا اعترافا ان كولي ماركا دين عكا اكتنا وينو سوبيهين ان هشي سيدانو عانو كلا يو واحن ميال قلن تلا الار لفتكي دو وينو سوبتاي انوغو ان قف لقالها برتاي احان ماركان ايغو وان سودو وينيا ان هشي سيد عالمي دوني دانكاليو maal gelinta laftigeeda ee dunida wadamo badan wadamada dhaqaalahoodu sareeyo iyo wadamada dhaqaalahoodu soo koreeyaanba heshiisyadan iyo maalgashiga waa la sameeyaa wadanka sa maalgashin waa lagu sameeyaa haddii suuragal noqonaysa xataa banankan iska banaana wadankeena ku yaala in dunida la siiyo oo ay dadka maalgashiga sameeyaan oo dee cunto lagu beero ama khudrad lagu beero si wadamada jaarkiiba ay sameeyaan oo kale waan taageersanahay wax badan oo ay kasoo kordhiyaan haddana dhinac kale markan ka eego heshiiskan iyo maalgelinta laftigeedu waxay u baahan tahay dad aqoon u leh inay waxan gacanta ku hayaan maamulkeeda dadkii in la gaadhsiiyo la wacyigeliyo heshiiska laftigiisa yaa la gelayaa maxaa laga helayaa dadka maxaa ku soo noqonaya horumarka laftigeeda qaabka loo qeexayo dadka in laga dhaadhiciyo oo horumarkii aan dadka loogu sheegin inuu yahay wadooyin la sameeyo iyo guri halkaa laga dhiso iyo iskuul la dhiso laakiin dadka loo sheego horumarkan inuu yahay noloshooda tan bulshadeena imisa waxbarasho bilaash heli kara bulshadeena imisa biyo nadiif heli kara bulshada carruurteena imisa iskuul bilaash heli kara haddii mashruucadiin heli kara oo dhinaca laga tuso mushkilad kale oo jirtaana waxa weeyaan dowlad baan nahay tamarta inuu inta badan noqoto haddana dawladdu waxa ka xoog badan sidii la tilmaamay odag culimada casito meel gidaar tahay oo isagu aan waxan dan iyo muraad ka lahayn oo awoogey waxa laga yaabaa 100 sano ka hor halkii uu ku noolaa ama uu ku dhintay qoyskeygii inuu weli ay degan yahay horumar kale lama sameynin maanta dad dhiraado waxba laga bedelayaa meeshii maalgelin baa lagu sameeyay ama banki waa la hagaajinayaa ama dhulkii waa la hagaajinayaa ama dekedii waa la hagaajinayaa in laga hor yimaado maaha in laga eego kala dhinac dawladda laftigeeduna wax weeyaan inay dadka kalsoonideeda ay kasbato dawladduna marka waa inay gacanta ku qabato bulshada laftigeedana inay kalsoonideeda si fiican buu dhigtay waay professor aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga kusoo noqon doona hablahaa in siino
runtii ahayd in korse magacaaga iyo jaacadada ka socoto. Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan joogta. Magacaygu waa Mina Cabdibare, waxaa ka socdaa jaamacadda Admis University. Mowduucan lagaga hadlayaa halkan hadaan ka qayb qaato waxay tahay aniga su-aashaydu igu waxaa jira dadkeennu inta badan mashaariicda noocan oo kalaa sidii hore loo sheegay way inta badan way kasoo horjeestaan aqoon darraa haysa awgeed. Marka dowladdu hab nuuceeya ayay u fulin kartaa ama mashaariicda noocaas ay kaga hortegi kartaa inay istaagaan ay kaga hortegi kartaa. Haddee bay dabcan abay istaageen mashaariic ka badan oo sida kuwii shidaalkii oo kale ay kan ka horreeyey mau samaysay wax sharci ama dee taarget ku saabsan mashaariicda ka dambeeya kuwaas inay fulaan. Wayahay inta su-aalaha way qabsamaanjeclahay qaab cilmiyana ayay martida ku casubeen runta barnaamijkan uga jawaabi doona maadaama dowladdii aanay meesha joogin sida ugu sahlan ee ay dowladduna fikrad ahaan u qaadan karto dadkuna ay ula wadaagi karaan sida ugu sahlan mashruucaasi uu noqon lahaa mid mina dhalada Soomaaliland ay ka faa'iidaysato. Itaanaan ku noqonin martida aan laba si-aado kala siiyo mar kale dabeetana idinku soo noqon doonaa nasiibkeena intii aan awoodno qoryaha jaamacadaha kale haddaana Admis waqtigeeda ay qaatay tahay hayay magacaaga. Waxaan doonayaa hal qodob inaan ka hadlo anigu mashruucanda kadib berbere ballaarinta anagoo taageersan. Haddana waxaan odhan karaa xagga wax ka qalloocan yihiin waa odayaasha cidda marka mashruuc noocan oo kale yimaado isor taagtay wax sheegataba odayaasha. Waxa muhiima dowladdu inay xoogga saarto xagga odayaasha oo sharci hadday lagu dhaqmeyno sharci laysku hagayo sharciga odayga la mariyo aanu odaygi noqon oday ree hebela odaygu waa ree hebel ayaa la hadli karaa aanu sharciga waafajino odayaasha laftooda horta xagga wax ka qalloocay boqolkiiba boqol waa odayaasha ee wax isor taagay diidmada cadlaybanaya. Dowladdan waxa muhiima waajib ku ah mashruuca ay soo gashay inay shaaciso oo ummadda fahansiiso oo ummadda u sheegto wuxuu mashruucan yahay wuxuu soo kordhinayo marka wixii laysla fahmo ayaa waxaad horta talaabo la qaadi karaa. Sax marka in odayaasha ha horta talaabo ulma ka cumaamada sitaa in dalka horta looga jeeya qurbaanada wadin in xeerka sida odayaasha cumaamada sitaa xeerka qabalaya way aad buu maasan tahay. Sheekh aanu dhigo magacaaga sadexadii saad bismillahi raxmaan raxiim magacaaga Khadar Biix Maxamed waxaan ka socdaa jawaada Armas University gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Heshiiska dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland la gashay shirkadda DP World Dubai ka dhisan waxa weeye runtii Soomaaliland waxa marka wax laga qorayo la yiraahdaa waxay inay noqoto waxay u dhowdahay magaalada Hargeysa oo kale meel economic hub oo ganacsi weyn laga maamuli karo. Marka taas waxay naga caawinaysaa in waddankeennu oo wadamo badan oo landlocked ay ku dhow yihiin ay si wanaagsan looga faa'iidaysto qolyaha mucaaradka iyo dadka noocaas ah iyo inta runtii ku dhowdhow. Waxaan ka codsanay inaanay siyaasadaynayn barnaamijka heshiiska caalamiga ah ee dowladda Soomaaliland la gashay shirkaddaas looma baahna in la siyaasadeeyo. Siyaasaddu waa baab kale oo inaga inoo dhexaysa laakiin heshiisyada caalamigeenu galnay runtii in la siyaasadeeyo waxyaabahaas laga ilaaliyo. Xagga dhinac marka laga eego dee tacaamulka ay dowladda Soomaaliland la leedahay wadamada caalamka waxa weyaan tallaabankii koowaad shirkad caalami ay dowladda Soomaaliland la saxiixdo heshiis. Marka waxaan dowladda ku boorinayaa inay dadka u samayso awareness fara badan iyo wacyigelin. Aniga lafteeda dadka waxaan ka mid ahay Jamhuuriyadda Soomaaliland u dhashay marmar ayuun baan meelaha ka maqlaa heshiiska la galay. Marka runtii dowladda waxa xaq loogu leeyahay muwaadiniinta loo ballaariyo wacyigelinta heshiiskaas. Waxa wacyigelinta heshiiskaas in la ballaariyo tan ninka jooga laga sii ballaariyo. Way aad bad maasan tahay. Ku soo xulay su-aashaada. bismillahi raxmaan raxiim aada u salaamaya marti sharafka munaasibadan. Runtii waxaan iyar isdul taagaa magacaygu waa Xasan Axmed Cabdi ka tirsan jaacada Armas Department of Economics. Heshiiskan waxaan jeclahay inaan weydiiyo marti sharafka munaasibada jooga ma naqaanaa boqolkiiba 56 wax layidhi dhaqaalaha kasoo baxaya dekedda ay shirkadan maalgelinayso waxa qaadan doontaa shirkadda dhisi doontaa 30 sannadood heshiis abaynu galay ma yahay dhaqaalaha malaayiinka dollar ee la gelinaya maanta tikidan
dhaqaale kaga soo baxaya 30 sanadood ma inka badan buu kaga soo baxaya ma 10 sanadood buu kaga soo baxaya ma naqaana dekedan dhaqaalaha intii ku soo celinaysaa qodob een dekedu ma deked cusub ah oo laga dhinac dhisayo dekedii hore ee jirtay berbera soo dekedii cusub hore ee berbero jirtay oo dib loo repair garaynayo oo qodob een waxaad kala jecelahay ma naqaana imisa shaqaale ka hawlgelayo cusub oo reer Soomaali laana oo maanta shaqala oo dibadda jooga oo birida ka daayo maalgelinta shaqo ka helaya berberi biyaheedii iyo kulaylka taagan way noognahay iyo koronto la'aanta maxaa uga soo kordhaya sideeba uga qayb qaadan kartaa nolosha dadka reer Soomaali laan ee bilaa camalka ee gidaarada fadhiya meel ay wax ka helayaan ma yihiin samaha way way runtii waa si fiican u dhigtay een war waxyaabo badan ee in cid mashruucan kama madax banaan oo aqoon yahaan ahaan uga dooda ay muhiim tahay inay dadka ka qanciso een si kooban baynu uga jawaabi doonaa afartiina waa idin siin doonaa runtii su-aalihii intii dad badan aad siyaarad dul taagteen aan ku horreysiiyo cabdiraxmaan haye een way mahadsanyihiin daawadayaashu een haddaan ku horreeyo su-aasha koowaad ee ahayd sidee dadka shaka looga saari karaa waxa weyaan dadkeenu waxay u badan yihiin dad aan waxna akhriyin ee laakiin wax maqlaynta badan haddii dadku ummadu wax akhrida noqo lahayd in badan waxaa dhici lahaa imika heshiishkeena haddaa dadku akhridaan wax allaala wixii layska kaashanayay si wax loo qabanayay wixii dhamay ku cadiin laakiin inaga waxaa dheereeya warka dadka waxbarka odayaasha oo ayaa dheereeya dadka saameyn badan ku leh arrintaasina waxa weeye waxaa looga qaban karaa iyadoo bulshada qeybeheeda kala duwan oo dhan ay dhinac ugu soo wada jeestaan dadku ay noqdaan dad aanay saameynta odaygu ama mucaaradkao kale aanay saameyn badan ku yeelan oo qofku garanaya ama odaygu ama su-aal odayga wax la sii waayay ama qofka ka mucaarad oo kale yacni inaad dee warkiisa aada qaadato laakiin xukuumaddii dhammeed iyo dadkii wax kuu sheegayay aada qaada weydo imika heshiishku muu dhammaystirmin waa qabiyo amiyogii horun baa la saxeixay markuu baarlamaanka soo gaaday baa dee faahfaahintiisa sharaxaadiisa ay ka doodayaan oo golayaasha yimaadaba in badan la arki doona horto oo dee kadi kale ka hordhac buu noqonayaa laakiin qodobkan la shakiga waxaa laga baxayaa tiyo dhammaan qeybaha bulshadu ee dowladda ugu horeyso dadka wacyibadin la gaarsiiyo waxbadin la gaarsiiyo habka fulinta waxay arda yihaahdeen sidee yaa damaanad qaaday inuu fulo damaanadaas waxa weeyaan waqtiga dheer iyo waqtiga gaaban labadaba waa leegaya de combanigu intaasoo dal buu ka shaqeeyey maaha kii inagu jaamin ahin oo bilot project mani inagu intaasoo dalo argentina iyo algeria iyo masri iyo egypt inta buu kusoo shaqeeyey maka waxay ku xuntay haddii inagu dowladdeena bulshadu shicibku ay taageeraan dowladda iyo qolada baartina ka wada gala way shaqeyn karaan haddii laakiin civil society ay kasoo horjeesato dee waxay dadkiiba caqabad ku noqonayaba marka maadaama inagu kiigu horeyna ahayn an waxaan aaminsanay haddii qeybaha bulshadu ay taageeraan dowladduna ay saa ugu sii socoto baarlamaankana uu saa ku dhaafay qudhooda aanay kala jabin inuu mashruuc guuleysanaya uu yahay xagga dhaqaalaha wuxuu yihi shaqa la-aanta maxay ka qaban kartaa siduu usii socon karaa risk factorka uu yaalaayo dota way dhici kartaa in wax le waa joint venture baa la yidhahdaa sida la doonaya uu noqon karaa si kale uu noqon karaa shirkaduna way ku khasaari kartaa dalkuna waxbu ku waayi karaa matay dhici karto oo laba dhinac baa laga yihi kartaa waa midi laba afle waa 30 sano waxaa ku yaala articlada meesha ku yaala labada mid ka mid a ka bixi kara haddii si loo rabo wax u shaqeyn waayaan waa wax laga bixi karo laakiin imika waxa waa cadday oo wax kasta qoda meesha ku yaala shaqa la-aanta dadkeenu waa tahriibayaan waa la socdaa shaqa la doonaya haddana jaaniskii qul ee soo baxay haddii haddana laga hor qayliyo dee waxa weyaan imika masala gobolkan dhacayso kale waa dhul xeeba dhulkeeda qiimo badan mula in hargeysa loo yimi jir markii hore waxaa dhacaysa in dhulkeeda maxaa qaaligaroobayo qiimo yeelanayo oo ninkii meel ku lahaa dhulkiisu kor soo kacayo qiimo yeelanayo meel xudun ay noqonaysoo laysku dilobayo wax resourcekeedu qiimo yeesho waxa weyaan dadka waxay ka helaya hadday noqoto xamaal hadday noqoto gaadhigii hadday noqoto kii aqoonta kororsanayay shaqaynayay hadday noqoto kii alaabta kala soo degayay hadday noqoto kii ka dhoofinayay hadday noqoto kii hudheelada ka samaysanayay waxay noqonaysaa inay shaqadu ay yacni dee dadkii qaarna si dhaarigt uga faa'iidayaan qaarna si indirect ay u gaadhaysa waxaan jeclahaa tahay inaad kusoo koobto taa sharaxaada intay shaqaalaha ay qaadan karo ay dhali karto iyo inta laga heli karo xagga shaqada haddaan taymka u daayo saaxiibada kale ururiyo horto dadku waxay aaminsanyihin inay shaqadu si yaraanayso combal areayaba waxa weyaan haddii dekeda la ballaariyo waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay inay shaqadu badanayso
وهاوشيس عتة هاول كبرن هدي بيجي سدح مركب بيجي رين يلا بعثن بقى إيمان مكان أنتي كشقي شرت إنك بدن أيك شقي دونت وعقول شيء السؤال شو مسوي قبل جبينا متيهرة الله بلارينا يا محمد عصوب الله فريا وعقول قرن أفر بقول أم تير أو كم نتكد بربرة لغوص ميت دون هرمارين هدي تهاي ملا شدال كونه هنيك عاود دونان هدي تهاي فريزون كمش الله يرحمه هدي تهاي ملا استوريج ك هدي تهاي بحياه ملا لغوص حلايا مركب هذا هدي تهاي بحياه حلايا قن تاج ومركب كسويتش ده كسر حلايا بروسين ك وحكم دون لله بكرين تمر ولي أقون ترى كشقينا لكن المحيط ما يمدونه نولش ترانسفير بقرة مش يين في إن الشركة ريدون مكان شركة عالمي كنت ترانسفير شقينا هي شغالة ده يمدونه كون تجي دونان هل كان تشانس بدنا كتير دونه ما كان واحد مهم يتكلم وعي كليه ولا قص على الشك وحسين يا جحنوك عبد الرشيد الله سوكو بيجي من إيرو أقويان كقصوان استوديو جا ويران اللي حقف باك قيب غاتي وسؤال إيو طلبك سو شيء حتى نصوص مرز قريه سؤاله هذي عن صويرة كوبو أنت بدن وحي كوريجي ساعة وحن لها ترانسبرنسي إنه ماشي ما دو ديفينيشن كترانسبرنسي معيز وعوية وحلا سكده عارك كراو قفل بقى موقان كرتاه ومركه وارك كراو يا معنيه له و أواري ماشي كتيرته، إن أنتي العدايو، وهو حبا دولة حق اللي هي إن عدايان وضد كل لقدر دعيو، بين فكتير هم مجدو، أم بقى هذي هالنقطة أم بقى بلوتيشن هالنقطة مو حيشيعان، هذي حكومة دوقة الريان، وبين فكتيري، برجع حكومة دوقة ويان، إن وعيقين أنت أمارة تيجي ويكون الريان، سؤالي هي هدا وحكلاص ولا يحبه، أنا دوكمنتك، وان هو نخري. لابيه طبعاً أرتيكل ويا أنت بدن عن أمرين يا هايين يا أنت بدن حق المركز حق اللقاي جي شرعي لابيه طبعاً أرتيكل وين هسات واحد ترى إنترودكشن إيه رهرو مقد لا يهذا يهردع وسديد إيريو تلمامة يا ويوه الرئيسي واحد لهذا أجريكال جركا ويسوس كريسو لايف ستوك يبقى كميدا واحد كميدا كالوميس يبقى كميدا يا كم كاس أنت سقط بعوض كوا هاي وإيريو إيريا كذا كل حكت واحد ويا واحد ويا واحد اللي هذا شغال أنتي قلب صديحات كل حكت عم بإيريا استعد واحد إنرجي أو ولا لكم إذا وراها قويان كان في ديا واحد هذا ملاقي يا بار ده كان كله كفراب هذا غير بربر ينو حكي لا كفى إذا أكسكتي لحال كاسو كله وراها لقيه اللي كرا وكيه اللي كرا كوميونيتي كا جودي هان سو مال لو بنفش رسوي وهذا كفى اللي كرا مشروعا because of صديد إيريا ما مركل إيجو وحكم إذا طر الطريق إذا حكم إذا وحا كاميدا ديال البنك اللي انستيريال كي وشردي وحبا كاميدا يعني واحد ويان سديد ايريا با سؤالا نويد اي قويها ان كالكم فرديا اي سؤالا نويديا واح انت ها صور دنبا ها ديس اذا اقوم فرا بدن يوتيليسيشن واناكسان لو استعماله قابو واناكسان لو استعماله لو قفا يديسان كرا مرقا واحد ويان شاكي ووترا لكن شاكي قاسي ورد دولود وين رول كعيارتا مهم اه انا شاكي قاما شاكي قاتو وحاصلنا ولا جوده فائدة سنكر رنتي حق هان شرعيا نبى وكويش يجمع قلوين كمارتي حق المك شرعي كيجي مركع أي واحد لا تاي هديله سبحان صوت دودوبه ولا جف فائدة يا فائدة لو طبعاً كرا لجوده هلا يا معارض محافظ با حسيهات رول كدولد هوري على واحد وين هي عقبتها سكح عدو أيضا أنا أه مثلها غرنك يشعب جن أيجا أه ها hadaan muniro talabixin raacsan aad iyo ogolaan lahayd waay waay barnaamij tabuuysi ku jira waxa hadaan raacsado talabixin duuwe urnimada caalamka ilaahay marka waxa waxaan ka soo dhacaan qof kasta kama hadlo dad expert ah oo fiilka amba waxa laga hadlay aqoon u leh ayaa la keenay maartay fufagaarayaashii goleyaasha oo laga dooda oo dhinaca positive ka dhinaca negative ka maxaa laga faa'iiday maxaa laga faa'iiday qaab isbarbardhiga la aya umada loo keena dadkii ehelka u haya qoonta u lahaa horto in la geena fagaarayaasha haday media tahay haday meelo dibeed tahay ayaa fiican marka ka la waayay amba la keen waayo ayaa sidee sheegayaan maartay aqoonyahan kana hor fadhiya oo odayba marka Cumaamad Casba isagu wuxuu doona sheegayo oo budka luxayo oo wixii kala tuuraya problem ugu weyn waa yaa u ehelow han waa aqoonyahanki weeyaan waa golayaashii sharciga baarlamaanku kamid yahay
واد وحكومة دويان وصحافة دي رول إنه كعيار طفي عنه ولا بوصة تفر حاجة إيه إنه دينع وناك سنة وحكاية كتويان ما دينع قلوعان موقتي مركب وين تلا تلا عم بيحنا وعويد وقف الباب كائن بولي كائن تللي هو إن لقص لبحيو أيها بون أو مارتي إن عن سبيس لسنية فرصة mid into interest kiisa shakhsiga amarku ka waayo maslaxada gaarka amarku ka waayo yara kala kici inta badan inaga wax weeye mashaariicdeenu waxa ku kala kacan waxa qofba wax iska arki waaya murayadi and then muxuu sameynaya uu la dagaal buu galiya marka wax bulshadan waxa ay faa'iido ka helayd ayaa meesha ku baabaysa marka wax weeyaan si taa looga buxo wax weeyaan waa in dadka waxaan ehelka u ah ay share gareeyaan oo ay waxaan la bisleeyo oo wixii bisil umadna marka laga iibiyo waa ta ugu muhiimsan weeyaan waliba waxa number 1 ka dawlad xukuumadu dawladda ma xukuumadu inay roolka iyo kaalinta ay ciyaarto doodo noocan oo kale oo dad aqoon yahana ay dalku ay leeyihiin waayo caalamka una aragtay imanka berigii dhawto electioniski mareykanka ee labada wad garanaysa halka waa jaamacadaha waxaan la soo bisleeya oo keenaya ilaa la keenayo meesha ugu sareysa marka jaamacada in laga soo bisleeyo meelaha aqoonta kalaabiyada laga soo bisleeyo wixii oo bisil deelka isla markaa dooduna ay wixii iibiso taladaan bixinaya taas weeyaan mashruucaan insha allah waxaan rajaynayaa anuu dhinaca inta badan dhinaca moogtay dadku waa kala garan kartaa anuu dhinaca waxaan ka eegay inta badan dhinaca maasha allahda marka waxaan isleeyahay warnimo yahow bal wax badan baa laga faa'iidi karaaye aynu maaragtay cagta haloo dhigo way aad baad mahadsan tahay wax ku soo gabagabayn doonaa inaga barnaamijkeena gabagabaysiino labada garyaqaan maxamuud aan ku horeysiiyo su-aalihii ay gaxnuug iyo cabdiraxmuud soo sharxeen in la wadaageen dhegeystayaasheena nagala sugan studioga telefishinka qaranka waad maqlayseen suucan qaabka u socdayna wayna iga soo wadnay waxaan siin doonaa gabagabadaada iyo weliba adigo su-aalahaana isdul taagan way su-aalaha bismillahi raxmaan raxiim marka hore waxaan u mahadcelinayaa jaamacadaha Armas iyo Alpha iyo New Generation oo run ahaantii ka qayb qaatay inay contribution-kooda ku darsadaan. Waxaan doonayaa dhowr su-aalood inaan highlight gareeyo. Mid ka mid ahayd qaabka heshiisyada noocan ah. Berigii hore waxaan noqonay heshiisyada ay xukuumadeenu ama gasho ama inagu baa inu galno. Waa qaabkan ii doorida iyaga iibi. Wax kale ma inaan aqoon. Hadda waxaa loo gudbay stage agreement-nada noocan ah waa agreement-no international well-known. Inaga faa'iido badan bay inoogu jirtaa oo sidee dadka loo fahansiinaya su-aal ka mid a ayaa ahayd oo inantii muuni ay sheegtay oo tidhi sidee dadka loo gaarsiin karaa ama loo fahansiin karaa ama sharciyada waa ay u noqon karaan qaar fula horta sharciga yaa hortaagan sharciga waxaa hortaagan waa kii sameeyey anuusaan qabo fikirkayga sharciga waxaa hortaagan kii sameeyey iyo kii doortay kanuu sameeyey waa muwaadin baa tahay cod baad bixinaysaa cidda aada dooratay waxaad ku dooranaysaa inuu waxaa kuu qabto waxaana sameeyo sharcigana waa inuu isagu fuliyay adiguna aad kula xisaabtanta kolkaa canaanta sharciga anu waxaan saaraya waxay u fuli weyday number 1 daciif iyo ducfinimo ku jirta xagga xukuumadda number 2 iyadoon wixii lagu heshiiyey qoraalkeenu ahaa aan la raacin tusaale gaaban waxaan usoo qaadanaya speechkii madaxweynuhu uu jeediyey 18 May iyo kadib qodobo uu kaga hadlay waxqabadka xukuumadda waxaa ka mid ahaa marsada berbere iyo horumarinteeda fulinta sharciga wuxuu yidhi il quraanjo ay dowladdu leedahay radi ficligii iyo responskii communitygu ay ka sameeyeen waynu la socon media haddaad daawanayseen uma jeedo dadka deegaanka berberaha ka jawaabay keligood laakiin dad halkan xataa jooga si kale u eegayeen media kuwa social mediana oga kolka waxaad garan kartaa sida keliya laga bixi karaa arintaas iyo fulinta sharciga waxa weeye qabiilka halkaa aanu dhigno dowladnimaduna ha shaqeyso wixii la qortayna yaanu noqon written in papers iyo xibro calaa waraq waxaynu halkaa iskaga qoranoo dhiganno laakiin waynu noqdaa waxaynu iskula xisaabtanno arrinta kale laga dhawaajiyey su-aasha dhinac ahayd iyadana waxaa ka mid ah xeel qabto odayaashan ma jira roolka horta marka aad eegto state-keenu wuxuu ku dhisan yahay una la mid yahay wadamada carabta ama wadamada muslimka iyo kuwa afrikaanka ee ku dhaqma mixed legal systemska shuruucda isku dhafan
shariicada wax baan ka soo qaadanay waliba inagu distoorkeena article 5 waxaanu ku qoranay sharciga ugu sareeya inuu yahay shariicada islaamka wax kastoo ka hor imanaya inuu yahay nilafoy waxa hoos imanaya xeerbeegtidii waxa hoos imanaya state logi ama secular log waxa loo yaqaan qaanuunka cilmaaniga saddexdaa xeer oo isku dhafan ayuu waddankeena horta ku dhisan yahay roolkoodayaasha lagama maarmayo laakiin waa in loo adeegsadaa dhinaca wanaagsan iminka dhanxeerka soo baxa waxa weeye cumaamad iyo koofiyad ayuunbaa la saaraa shaydaan inuu yahayna anuu sometimes isweydiiya waayo berigii hore waxa laysu soo doorin jiray waxay ahayd zero quality law yaa telin jiro aabihii uu ahaan jiray iminka saas sixeerbar dhinaca gaalba waqtigii qabsato suldaan barar tiibaa weli sii socota xataa waxa weyaan xukuumaddiiba encourage garaynayso maalin bacid caleema saarta waloo tartamaa waxa weye maanta hadduu kala diido mid baa laga garab sameeya yacni waxyaalaha noocaas inaynu ka joogsano ayaa muhiima oo aynu dib ugu noqono distoorkeenii iyo kala dambeyntii dowladnimo haddii kale waxaynu ku dambeynaynaa meel ilaahay xaalkeeda ogyahay arrinta law enforcementigu waa arrin taagan sharci goormaa la fulin karaa sharci waxaa la fulin karaa marka ay ummaddu iyo muwaadinku u hogaansan yahay marka uu ku qanacsan yahay cadaaladnimadiisa kolka waa in la helaa social justice maamul wanaag in la qanciyo dadka xukuumaddu rool bay ku leedahay kolka waxyaalahan fulila maxay waxaan u fuli waayeen da waxay fuli waayeen dadkii in laga qanciyo weeye dadkii in loo sheego weeye waa inuu kolka muwaadinka ku xadgudbana gacan bira lagu qabta yacni waxaabaad moodaa malaha xorriyadii iyo dagaalkii dowladdii si aad baray markii enforcementiga aynugu haysa waxaynu uga cararinayna waxaan islaa malaha shacbigan ma doonaan in la hogaamiyo dowladnimaduna way ku adag tahay kolkaa bal dib haloo noqdo caqliguna ha shaqeeyo heshiiskana ha noqdo heshiiskii ugu horreeyey ee somalilan xagga maalgashiga laga hirgelinayo golayaashana rool baa uga bannaan oo run ahaanti waxaan odhanaya golayaashu madaxweynuhu baa kii ballan qaaday ee yidhi golayaashaan horgeynayna waa qodobkan 90 awood buu siinaya madaxweynuhu inuu ansixiyo isagoo matalaya golihii executive-ka haddana awood waxaa baarlamanka check and balance baa jira way isdheeli tirayaan baarlamankuna awood buu ku leeyay inuu ka doodo ansixiyo xeerarka dawliga ayuu yidhi heshiisyada dawliga halkan kalena wuxuu yihi heshiisyada caalamiga sometimes macnaha dawli iyo caalami labaduba kelmadooda carabiya lakiin distoorka markaad eegto labaduba de waxay sheegayaan wax foreign element uu ku jiro oo ah markana cunsur ajnabiga ku jiro oo u baahan in laga doodo kulkaa run ahaantii dhaqaalaheena kobac baa ugu jira caalamka oon la tartamaynaa etoobiyada iyo wadamo far badan oo ina danaynaya lafteeda dekedaha aynu la tartamayno siduu sheegay saaxiibadeedii ugu horreeyey ayaa ku jirta nabadgelyadeenna ku jirta haddii la taageero kan waxay keenaysaa securitygeena iyo istraatiijiyadeenu inay degto haddii kale waxaa la odhanaya meesha waa meel qabaa-il maamulo oo baritoon waxaad arki doontaa iyadoo sidaa maanta loogu kala yeeryeeranay kolbacid waxaa maqlaya cisho dhaweyd madaxweynaha iyo xukuumadda markay tagtay speakerkii baarlamankana waa loo yeedhay dubaybu isaguna soo maray idonno kolkaa ma dubai marna waxay qancinaysaa executive-kii marna baarlamankii iyagii baabad moodaa in ay dowladnimadeenna dhisayaan kolkaa ha loo soo jeesto xaqiiqado innagoo isku shandada oo isku wada ah aynu meel wada marno ayaan odhan lahay aad umaadsan tahay waxaan ku soo qoobeynayaa aad buu mahadsan yihiin aqoonyahanka jaamacadaha kala duwan ka socday ee halkan su-aalaha iyo falanqaynta dooda inala wadaagay oo run ahaantii ahayd mid ay ka muuqatay biseyl faqa badani haddaan dhowr su-aalood oo layna weydiiyey ka jawaabo gabagabada la anqaxsado su-aalaha layna weydiiyey waxaa ka mid ahaa ma naqaanaa dhaqaalaha la gelinaya inta ugu soo noqonayo horta su-aashaas waxa ku fiicnayd ciddii xukuumadda ahayd inay halkan joogto oo 3 sano siay ku yimaadeen deetana laisla eego laakiin caadiyan heshiisyada noocana ee concessionka ama modalityga concession agreementska welina b o t-ga ah oo waxay leeyihiin muddooyin loogu talagalay matalan haddaan soo qaadano midooda yurub oo kale oo adduunka o dhan kacaana midooda yurub oo kale dalalka ka xubnaha ah waxay kula taliyaan in 3 loo kala jabiyo haddii shirkadaa la siinaya aanay maalgelin samaynayn in 8 sano la siiyo hadday maalgelin samaynaysana maalgelin ku saabsan hantida maguurtada oo keliya hantida guurtada oo keliya muufibalka oo keliya ay maalgelin ku samaynaysana in 12 sano la siiyo
haddii hanti ma guurta aan la maalgelinayana in soddon sano la siiyo marka dhaqaalahaasi dee calculation bu kale ku yimid laakiin waxa weeye modalitiga ayaa saa u dhigan shaqaa'iga maamula amba ternal oo biritriska kuwan la idhahdaa way ka badsadaan muddooyinka oo tan muddo ka badan bay damcaan oo haddii hanti ma guurta aan la maalgelinayo waxay damcaan inay qaataan afarta sano waayo hadhow talo ka hadhaysaa maalgelin badan oo samaynayaan dekadu ma dekadeenuunba mise dekadkaa la samaynayaa laba jeerba maalgelintu way ku jirtaa marka hore 400 mitir baa lagu kordhinayaa dekadeenan iyadana dib u habeyn iyadana dib u habeyn iyo casriyeyn baa lagu samaynayaa markay dekadaasi gaadho isticmaalkeedu 70% markuu gaadho dekadeena hore iyo taa dambe la noogu daqay waxa lagu daqan doonaa baa la yidhi 400 kale waa modalitigani guud ahaan adduunka dhan waa ka jiraa qaab noocaana waa loo qalaa muddaduna muddo cabqariyo soddon sano la iska yiriyo arbitrariyo maahae waa muddooyin dunida kaleba isa u samayso aynu kala mid nahay haddaynu dekadaha iminka agteena soo qaadano mandaqadoo kale muqdisho kale waxaa loo dhiibay shirkad turkiya albeer group leda jabuuti b b w lafteeda joogta iyo china musawa waxaa joogaa harbor engineering company of china oo yadna 400 million meel gelinaysa oo bilowdeeba marka waxaad moodaa dee dowladaha kalena sina si lamid ah ayaa loo hormariyey laakiin cid isweydiisay iyo cid tiri taa muqdisho yani xaaladooda ay naga liidato weliwana ciddaasaan o kale uga hadlaysay weliwana dad baa gacanta ku hayay iyaga muddadii u dambeysay oo dhan muddadii dowladnimada ay meesha ka baxday haddana xasaasiyad intan leeg lagama bixino dowladnimadii iyo wixii waa loo hogaansamay albeerik baa imika maamusho gacanta ku haysa waxaad mudda markaa innaga nidaamkan odayaasha iyo nidaamkan dhaqanka intii hore aad baynu ugu soo caalamaalnay dowladnimadeena iyo systemkan waxaanu kusoo dhisanay xaggaa odayaashay ka timid berideeda oo mixed baanu qaadanay system cocktaila oo formal systemkii dowladnimadii iyo odayadii iyo shareecadii iyo waxba ma garana laakiin waxaad moodaa iminka second stagekan aynu u gudbayno odayada inay caqabad ku yihiin horumarka marka sida loo hadlay bataata inay democratization-ka iyagu ay caqabad ku yihiin inay investment-ka iyagu caqabad ku yihiin inay shaqa abuurka iyagu caqabad ku yihiin haddana dalkii laga cabanayo shaqa abuur ma jiro horumar ma jiro yani wixiina inagiiba caqabadii dhigana waxaad ogaataa saan hore mar horena uga dhawaajiyey maalgeliyayaashu dalal badan baa isku ag yaala yani halkee baa dhaqaalaha ugu badan laga samayn karaa ee riska ugu yarina yaallaa bay ka xisaabtamaan taa lafteeda inaan ku xisaabtano aynu inagu lafteenu aynu saa ugu xisaabtano weeye su-aalaha kale lana weydiiyey waxaa ka mid ah maxaa dadweynaha ugu jiraan waxyaabaha dadweynaha ugu jiraan se leeyahay run ahaantii dee knowledge transfer iyo aqoon badan oo inoo imanasa kasakow laguma xisaabtamayo 3 million ee reer somalilana ee dekadan iminka u adeegto waxaa lagu xisaabtamayaa dekadan inay hab noqoto isku xidha ilaa yurubta fog ilaa asia ilaa afrikada kale oo markaa d b well dekadaha kale maamusho laftooda u noqon kartaa hab ay yani marka mashquulku badan yahay ama howlaha kale badan yihiin lagu kala bedelan karo wax badan ay ku samayn karaan lacagtaa lagu xisaabtamaya maaha lacag imikaana soo marta dhaqaale imikaanu helana maaha waxaa ku jira iyadana free zonki oo free zonki d b well markay samayso dee sharaa'ig badan ayaa imanaya sharaa'igaa badan ayaa imanaya laftooda alaab jaban iyo shaqa abuur badan iyo facilitation badan baa ka abuurmaya wixii shaqada lafteedii waa la professionalise gareynaya yacni dad xirfad leh baa inoo imanaya marka waxay noqonaysaa hadhow toole in dad xirfad lowne ay shaqada lafteedana ay galaan oo sharaa'ig badan oo ama forwardin agencieoo xagga xirfadda aan u guurno dee dadkii badnaaye iska dilaalintahaye iska garbarantadahay meesha ka baxaano wixii ay sharaa'ig dadka aqoontale iyo dadka waxaan dee uleh cilmigu ay markaa soo galaan marka wax badan baa dadka ugu jira haddii si fiican looga faa'iidaysto dowladduna xil baa saaran weli xukuumad ahaan xil baa saaran xilka saaran wuxuu yahay heshiis u cuntamaya bulshada oo adag oo qodobadiisa ay aada u naaqasheen oo aan hadhow toole kusoo inagu soo noqon oon hadhow toole dhibaato kale inoo keenin waayo investmentka laftiis marka laga hadlayo
waxaa jira qodob ay ka hadlaan dadka infrastructure waaweyni oo la yidhaha dad la kuwid la sbeelaha waxa weeye babin loo dhigtay sakaago oo ina sakaago kusoo gashaad u dhigatay ayuu libaax kuu gelaya ninkii jiray wuxuu yihi mawaan daban libaax ugu jugo marko kan maan daban buu yihi marka taalifta saanay noogu iman inay qodobadan dadka aqoonta iyo khibrada uleh ay la adeegsadaan ay isticmaalaan fulintiisana dee sida ugu fiican ee loo fulinkao loo fuliyo bulshaduna ay ku niyad samaato oo wax ay ku niyad samaan karto la hor dhigo transparency-ga iyo accountability-gana si fiican looga ilaaliyo. Aad baad umahadsantihi aad baad dhammaad int u mahadsantihiin runtii dooda fiican ee aynu ku naaqishaynay maalgashiga guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan arrintan ugu dambeysay oo ah mashruucii ugu weynaa ee waddanka Soomaaliya soo mara ee shirkadda Imaaraadka DP World runtii ay la gashay waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo u mahadcelinayaa haddaan kaga bilaabo xaggan midigtayda Cabdirashiid Yuusuf Gaxnuug oo ah madaxa imtixaanaadka jaamacadda Hargeysa runtii waqtiga qaaliga iyadoo soo siiyay doodan iyo telefishinka iyo bulshada runtii barnaamijkan ay uu la wadaago. Aad baan kaga mahadcelinaya. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Ciise Faarax oo ka socdaysna kuliyadda dhaqaalaha ee isla jaamacadda Hargeysa. Aad baan waqtiga runtii qaaliga ka maday. Waxaan sidoo kale isaga si aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Xasan Faarax Maxamed oo ah garyaqaan madax bannaan oo waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland ka howlgala isla markaasna runtii aan igala qayb qaadanayay doodan aynu ku qaadan dhigaynay maalgashiga ee waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo heshiiska waddanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliland ee wada galeenba. Maxamuud Xuseen Faarax madaxa kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa ayaa isaguna runtii ka mid ahaa mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada aan ku casuumay doodan ee igala qayb qaatay oo aan doorkiisa uga mahadcelinayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ardayda jaamacadaha Armasa ugu horeysa oo runtii ay macalimiintoodana qaybo ka mid ahii rofesoradoodu la socdeen iyo jaamacadaha kale golisii Alfaba iyo New Generation oo runtii doodan ka qayb qaatay aaraadoodana ka dhiibtay iyo talooyin iyo weliba su-aalaba. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta badan intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii dooda T V-ga qaranka oo toddobaadkan sidaan horeba u sheegay aan ku qaadaa dhigaynay heshiiska Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta ee shirkadda DP World ay u mataleyso. Barnaamijka waxaa idin soo saaray anigu ah Munir Axmed Ciigaal, dhinaca kabarada iyo farsamada Cabdi Jibriil, iyo weliba dhinaca mixerka iyo kabaradaha oo dhan uu ino hageyna waa Xasan Baalrama. Dhammaan maamulka telefishinka qaranka iyo wasaaradda waxaafinta weynta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono. waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum salaam.